بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنو ونكسر إذا لهانتين باخيارتا يا صاحب هذا هو إذا نقلال صعدو ميل كستيوة تشوكتان با سودو هذا أيان إذن لا يهي ما لن ما دي شلا يهي دي مقالة ده هرقيسة حارونتا دولد ده سومالي لان وها كدع دي دع دع اللي ياب له او دح مرتي ميت كم ده حلي بان نضاه قولها قورتي ده سومالي لان إيو صحفي كم ده ورباهين تا كهول قشا مقالة ده هرقيسة عاصمة ده سومالي لان حلي بان كه او اه حلي بان عبدالقادر اندا اندو أي موقال كوبن أو سكيمة أو لصور دقي وحى وموتشينا يا إستجا أو جعنت أباعينا يا إن وريها أو سي احترام لأوراها دللي إن سونة شيء يعني قربك جعنت صغير قبطي كنا يدي إن عبد حلبان عبد قادر إن ده إنه والبا إنه وح كوي ديان ربا وح وق أي ويديي كذب حلبانكو وح وسكوت دري gacantii oo uu u baaciyo ama bahalkii uu watay oo malahayga uu ka qaaday iyo baacin uu u baaciyo isaga oo markaasi hadallo deelqaafa oo runtii halis badan xambaarsan halkaasi ugu soo jeediyey wariyaha ama handadaad la dhihi karo ama hanjabaad iyo weliba wax kale oo runtii ah ujeeddada aan u soo galay barnaamijka ama aan barnaamijka usoo qaadanayo hadalku waxa uu yahay waxa marka la fiiriyo si dhab ah hadalka xildhibaanka waa uu ka hadlay oo waxa uu bixiyay wareysi uu ku sheegayo haba yaraatee sida dadku ay wax u sheegayaan inaanay wax u jirin oo waa maxay sida dadku ay wax u sheegayaan marka xildhibaanku uu handadayo ee gacanta uu u baacinayo yarka saxafiga ah oo kaliya la dhihi karo waxa ku filan adeer waxba kuu sheegi maayo ama waxba hay weydiinin isagoo ay ku filayd ayaa waxa uu raaciyay eray ay dad badani u arkeen yacni sida la dhihi karo ama sida maaragtaayto muuqataba waxa uu ahaa mid uu ugu gafay diinta islaamka oo uu ku leeyahay amaba ay ka muuqanayso in وعي دينتا واسيدا داد بداني اي ان رنتي اوفا سرتين وانا جعلا هاي موقالكا وان سو قد بينا يا وان ان داود سينا يا ان ان كستو انا جعلا ان هادنا هذا الكا اساقو او يري ايو يعني ورايسي لغا قاضي مانتا او هون كابل تي في او لاياش ورايسي غا او كبحيي ايو واحا ويلكا او كولي هاي ايا وحان ربا بل برشادة سوماليات in ay isbarbar dhigto inta aanan taa u gudbin diinta oo la caayo ama in qofku diinta caayo ama uu alle caayo subxaanahu wa tacaala ama uu caayo rasuulkeenni muxamed ahaa nabadgelye iyo naxariisii korkiisa ha ahaato ama salawaatullaahi calayhi wasalaame shareecada islaamku maxay ka qabtaa waxaan filayaa anugu dib kuma jiro culimada laakiin sheekh maxamed cumar dirir ayaa inoo sheegay oo isagu inoo faahfaahin doona qofku marka uu caayo diinta ama alle subxaanahu wa tacaala uu caayo ama malaa'igihii uu caayo ama nabigiisii ama ambiyadiiba uu caayo waxa ay shareecada islaamku ka qabto iyo halka uu taagan yahay iyo waxa looga baahan yahay bal hadda sheekh maxamed cumar dirir aynu wax yar uun daqiiqado diinta caaya nooc uu doonayaba ha ahaado waa gaal gaal weeye qolad uu doonaya ha ahaado kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado mar hadduu ilaahay caayo rasuulka caayo diinta caayo islaamka uu ka baxayaa wax yidhi uu ku jiraa ma jiro culimada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno dee hal mar baa la odhan waa markuu cudurdaar leeyay dee cudurdaar leeyay ama hadro ama la qasbo ama waalan yahay taasi waa qof intaa midaan ahayn baynu ka hadlaynaa waa iska xanaajinaya marka naagti way ka furmaysaa inantiisa ma bixin karo xoolihiisa hadduu caawa dhinta la dhexli maayo baanka muslimiinta lagu shubayaa maxkamadaa la taagayaa hadduu toobad keeni waa la dilayaa waxaasoo dhan cid fulinaysa ma haysaan dee meesha way kala kacsan waa hagaag aad u mahadsan yahay sheekh maxamed cumar dirir kelmadahaasi kooban
kaga hadlay qofku qofka noocaas marka uu dhaco ama uu ku dhaco waxaan filayaa in ilaahay ayaa quluubta daalacda oo isagu wax walba la socda in inagu waxaanu xugminayna waxa dhagaheena soo gaaraya ee qofka qalbigiisa waxa ku jira in inagu ma ogin hadalka in xildhibaanka in isagana waynu fiirin doonaa xildhibaanka waxa horta in aniga ila gudboon aragti ahaan wax ciyaar gala iyo waxa jira waxan ciyaar gelin in qadafku waa dhacaa qafku waa dhacaa in runtiina marka qafka intaas la eeg uu dhaco qofku waxa waajib ku ah inuu u degdego toobada oo uu u cararo toobada in waxi dooni baa noqoto mar hadii hadalkaasi loo qaatay wiilkiina uu leeyahay in wuxuu caayay diinta hooyaday buu caayay ama hooyaday oo dhimatay ayuu diinteeda caayay oo waa ka isaga lagu leeyahay ereyga in waxa weeyaan xildhibaan Cabdiqaadir Indho wixii jikaar iyo is-adkayn iyo is-giiji adoo maaragtaayto in yacni waa laga fiican yahay waxba ha is-giijinin waa arrintu ma aha arrin idinka dhexaysa adiga iyo qof caadiya adiga iyo wiilku waxaad isla maraysaan meesha isla aadaysaan sida aa maaragtaayto u kala xaajoonaysaan ama u kala garbaxaysaan idinka ayay idin taallaa laakiin midda alleh subxaanahu watacaala muran ha gelinin hadday kaa dhacday iyo haddayna kaa dhicinba mar walba toobaddu waa waxa weeye way wanaagsan tahay yacni kuguma xukumaya anugu erayga haddaadan dhihin erayga anugu kuguma xukumayo oo ma ihi qaadigii maxkamadda isaga marka waxaan leeyahay intaa dhinaca kale hay-adaha garsoorka Cabdiqaadir Indho waa qof mas-uula waa xildhibaan weliba waa guurti erayga uu yidhi waa eray yacni meel ka dhaca marka la fiiriyo siday dooniba ha ahaato hadalku sida uu isagu ku doodi doono ee uu sheeganaya hadday tahay iyo hadday si kale tahayba ereygu waa gaf qaabka uu ula dhaqmay wiilku waa gaf maxaan ku dhahayto habdhaqanka noocaasa waxaa fiican in kow guddiga anshaxa ee golaha guurtida Somaliland waa inay qaadaan tallaabo degdega oo ay ka qaadayaan xildhibaan Cabdiqaadir Indho sababtoo ah uma qalmo xaqna uma laha qof noocaasa inuu ka mid ahaado baarlamaanka ama golaha guurtida Somaliland oo ah marjaca ama halka ugu sarreysa dowladnimada Somaliland suuragal maaha qof noocaasa oo aan waxba ka xishoonaynin oo suuqa ku dhex dagaalamaya oo aan ixtiraamaynin qof isaga la mida muwaadina weliba mas-uul uu u yahay su-aal weydiinaya keliya yacni qofka aan ixtiraamaynin u malayn maayo inuu allana ixtiraamayo markii si dhab a loo hadlo sidaasi daraaddeed kow waxaan soo jeedinayaa oo aan leeyahay weliba si maaragtay nasteexa anoon cidna dan kale ahayn saan isaga ugu soo jeediyay inuu alla u toobad keeno ayaa waxaan usoo jeedinayaa golaha guurtida Somaliland ee mudane Saleban Aadan Saleban Nuur uu hoggaanka u yahay in tallaabo laga qaado kow in laga xayuubiyo xilka oo horta laga eriyo mise meesha nin walba ku meesha isaga iskalahoo waa isaga unbaana is-eriyi kara isaga unbaana dejoogi kara hadday saas tahay oo ninku uu magaca reerkooda ku joogo cilina aysan tallaabo ka qaadi karin dee ha isdhex fadhido dhib kuma jiri e haddii kale sumcadda dowladnimada Somaliland sumcadda golaha wakiilada Somaliland sumcadda baarlamaanka Somaliland iyo sumcadda guud ahaanba shacabka Somaliland ayaa ku jira in maanta tallaabo laga qaado Cabdiqaadir Indho raalligelinta alle subxaanahu watacaala iyo diintiisa iyo dadka wanaagsan ee kale ayaa iyaduna ku jirta sidaasi daraaddeed Somaliland baa ka qiimo badan alle subxaanahu watacaala oo abuuray ayaa ka qiimo badan qofka gafka intaas la egeystay amaba u holladay ama say dooniba ha noqotay yuusan geysanine marba haddii loo qaatay inuu xitaa geystay waa in karkaarka la weydaariyo kadibna loo dhaadhiciyo maxkamad shareecada islaamkuna wixii ay ka qabto la mariyo marka uu toobad keena kadib haddii gafka uu ku dhacay oo ay caddaato haddii ayna caddaaninna in laga saara meeshii
وصح إسابو إنو طوبة كينا إيانا وصح ويان مرنبا ما أها عيب إنو طوبة كينا هدي او قفي إيا هدي او نقفين با نبي عليه الصلاة والسلام حيولي مر والبا مال والبا إنت هستطبات تنقور كبادان إيان طوبة كينا طوبة دو مركوي وناكسن تهي إيه هدا طوبة كينا تقول الله إنو قوتو إن أما سر أما جهر إنو عيدوني بها إنو قوتي إيه وحاوية ما واحد يقو وناكسن ولبنا وان شعلان لهين سيدي فقارها waxa u tiri aan maaragtayto looga maqlahay in aad dhahdo eraygaasi hadii uu sax ahaa sida loo qaatay iyo sida aan u cilay waa kala laba laakiin allaan uga toobad keenaya walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed gaar ahaan reer Soomaaliland oo magacooda maskab iyo maaragtayto madaxnimo uu ku yahayna waan iyagana ka raali gelinaya uga cudur daarnaya inuu intaa dhaw way wanaagsan tahay bal hadda markan ka soo gudbo erayga bal hadda aan isu dhageysano ee uu leeyahay in mudane Cabdiqaadir indhayno oo yaani aan ka hadlahay daawasho wanaagsan dad ba joogay diin baanan caayin 30 sano saxaafadda ka hadlay maan caayo waxaan ku yiri hooyada iyo way diintaadaba wase naga markii dambe waan filayaa akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo inaad fahantin kulli anigu deeb ma garanayo in waa suuragal in ariga wax iga khaldan yihiin ama mowjada maaragtay ta aan si fiican u lahaysanin anigu saan u qaatay eraga yaani waxa weeyaan in sida yaani maaratay in waa waxaan weydiin diintii hooyada waxa ku sameeyay amal hooyada diinkeedii waxa ku sameeyay marka muxuu isagu marka kaga jawaabay intaas markay isaga tahay bal hadda muxuu isku difaacay isagu waxa uu ku doodayaa inuu yiri war hana weydiinin weydiintaada waxa ku sameeyay laakiin deesay tahay anigu saan u fahmay iyo sida kale waa kala laba waa la dhihi karaa bal hadaan Cabdiqaadir indheen dhow dhiban Cabdiqaadir indheen dhow dhiban Cabdiqaadir indheen dhow magaciisa marka sheego mikrofoonka waa kaga boodaya halka xildhibaanku marka aflagaado aniga su'aashii baa afka soo saarin hooyada diinteeda iyo markaasi caayay demuqaalkana raanti inkasto muqaalku moonay ku jirto meel kasta waad joogtaanba mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada intaasan jeclahay inaan ku soo afmeero ugu dambeynse waxaan jeclahay bal hadda culimada reer Soomaaliland aqoonyahanka iyo waxgarabka kulleyda qofka isaga is-og waxa uurkiisa ku jira iyo afka waxa uu ka yiri haddii sida anigu aan u qaatay ay tahay sida anigu aan u qaatay haddii ay tahay dee waxa weeyaan waa in arrintan walaalka looga nasteexeeyo maxaan ku idhaahdaayto lagana hawlgalo haddii aan khaldanahay anigu oo sida isagu uu sheegahay ay tahayna wax wanaajis bay iga tahay oo walaalkaas inaan aakhiradiisa iyo adduunkiisaba aanay halaabin ay hagaagaan ba jeclahay ee wax kale igama aha in laga tallaabo qaado waa mid aan danaynayo oo aan jeclahay sababtoo ah waxa ku jirta sharafka iyo qiyamka shacabka iyo dowladnimada Soomaaliland ayaa ku jirta qofku haddii wax uun ay khaldamaan oo in yar eray noocaas oo kale ah ma dhihin iyo waati haddii la isku qabto sida maaratay dadka xagga dowladnimada inagaga horeeya ay caanka ku yihiin iyaga iscasila haddiise aad maaragtaayto noqoto dee hawshu ha socotana iyadana dee aragtideeday leedahay aniga marka intaasi waxay iga tahay oo keliya wanaajin baraarujin wax ku maaragtaayto ha ku toosaan Soomaaliland golaheeda guurtida shacabkeeda culimaa u diinku ha ku baraarugaan haddaan khaldanahayna Alle subxaanahu wa tacaala ayaa gafka aan ka galay walaalkaas aan uga toobad keenayaa oo ka cudur daaranayaa isagana cafis baan ka dalbanayaa haddii maaragtaayto erayga sida anigu aan u fahmay uusan ahayn sida isagu uu u yiri ay tahay weeyaan mar walbana waxaan jeclahay isaguna inuu wanaagsanaado ummadda Soomaaliyeed qof iyo labo iyo guud ahaan iyo shaqsi ahaan iyo meel kasta oo ay joogtana waxaan jeclahay inay wanaagsanaato aakhiradeeda iyo adduunkeedaba way isku xidhan yihiin in ay u shaqaysato oo noqoto ummad alle agtiisana wax u yaalaan adduunyadana wax wanaagsan kaga tagta
قالد حسن انت سي ايو كسو كوبيا برنامج كاني غار كها اي كوبنا اي آن كغا هاد ليي هاد الكي كسو ياري اي ناحلبان عبدقادر اندو اندو اي ساق ايو ويل كي وريها اها كدب كولان كودي وحي دحمري انت سنجعلينا كسو كوبوتن يسرق مغل دنبي في امان الله.